gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal maxamed aadan suldaan oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee wadan uu ku leeyahay magaalada boorama ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay xeerka ay dhowaanta ay badi xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland ay meel mariyeen maxamed aadan suldaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ayaa si weyn uga diiriyay xeerkaasi ismaamulka degmooyinka gobollada dalka gobolka awdal waxaa sharciga la baaskareeyey degmooyinkiisa weliba khaasatan degmooyinkan kor u hayda la odhan jiray ku jiray 8 degmo Cali Xayd, Garbadadar, Xariirad, Boon, Uljeed, Xeego, Idhan oo dila xagga Hargeysa ugu xigto. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa faqradiisa 8aad, wuxuu dhigayaa 3aad degmo sida loo magacaabi karo ama shuruudaha loo cuskan karo wuxuu ka hadlayaa qodobkiisa 1aad miisaanka iyo baaxadda iyo badka dhul ee uu leeyahay waxa kale uu ka hadlayaa qodobkiisa 2aad dhaqaalaha degmadaasi soo saari karayso waxa kale oo qodobka 8aad ku xusan degmooyinka la magacaabay wasaaradda arrimaha guduhu inay muddo 12 bilood ah ku soo kormeerto dabadeedna ay guddi u saarto kadibna markaasi qiimeyn cusub lagu sameeyo waxaa nasiib darrada degmooyinka maalintii la magacaabay ilaa maanta wasaaradda arrimaha guduhu darrad markay xeerka baarlamaanku ansixinayeen ay u soo gudbiyeen wax qiimeyn laguma sameyn xeerkaasi gobolka awdal wuxuu dhaxalsiinayaa wixii uu ahaa wax ka duwan waxaan maanta idiin sheegayaa waraan cusub oo aan weli la idin siin xeerkaasi waa gobolka kaliya ee xeerkaasi ka reebay 15 xildhibaan uu ka reebay gobolka awdal waxaa laga dooran jiray 4 degmo 4-6 xildhibaan baa laga dooran jiray laakiinse xeerkan cusub doorashada cusub ee soo socota reer awdal wuxuu xeerkaasi ka gooyay 15 xildhibaan waxaanay ku geli doonaan 49 xildhibaan bay ku geli doonaan waa nasiib darooyinka maalin walba wax la sii goynayo ma garan karayo waxa marka gobollada kale wuxuu kordhayaan ee xeerashu wuxuu kordhinayaan xeerka la sameeyaaba awdal wuxuu uga gooyo tusaalahaan xeerkani markuu gobolka awdal 15 xildhibaan ka gooyey gobolka Hargeysa wuxuu u kordhiyey 18 xildhibaan gobolka saaxil wuxuu u kordhiyey 9 xildhibaan gobolka Togdheer wuxuu u kordhiyey 1 xildhibaan halka gobolka Soola uu 6 xildhibaan ka gooday gobolka Ceeri Gaabana 4 xildhibaan ka gooday waa sida lagu gali doono doorashooyinka soo socda waxaa daba nasiib darradu tahay dadkii la lahaa qeyliyay intaasi lahaa waxba naga maqan in maanta 15 xildhibaan xeerkaas ka gooyo xeerkaasi wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha kabacdina waxaa soo ansixiyay golaha wasiirada Soomaaliland kabacdina baarlamaanka ugu dambeeyayba darrada ansixiyay intaa meelood uu maray reer awdal wax alla wuxuu damqaday uu yidhi war dadkaasi way cabanayeen 15 iyo inaan ka sii goynin ma jirto ninka maanta ila degmooyinkaasi dhiibay ahaayeen oo horaa loo magacaabay xeerka laftiisa waxaa ku xusan degmada in la qiimeyn karo 12 bilood gudahood oo la qiimeyn karo dakhliga ay soo saarto oo la qiimeyn karo baaxadda dhulka ay ku fadhido oo la qiimeyn karo bibliyishka dad ay haysato la qiimeyn karo resourcekeega maxaa loo qiimeyn waayey marka la leeyahay dhii taasa ku jirtay waxaa loo qiimeyn waayey degmada dila dhiibay ahayd madaxweyne Ciigaal baa magacaabay maanta inay sii u gudubtay ama bii u gudubtay laakiin iyadoo tiina aanay gudbin in annaga wax naga sii go'aano gobolka wax ka sii go'aan waa nasiib darro weyn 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 oo reer awdal ku kooban waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV Boorama.